diblomaasiyiinta dowlada etoobiya ee u hogaansami waaya qaraarkan waxa ay galayaan xadgudub ka dhan ah qarannimada jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waxaana laga qaadayaa tillaabooyin dheeri ah oo waafaqsan xeerarka diblomaasiyadda caalamka iyada oo xiriirka soomaaliya iyo etoobiya uu aada u xumaa isla mar ahaantaana gaaray meeshii ugu hooseysay kagadaal markii heshiis isfahama ay wada gaareen somalilan iyo etoobiya bilowgii sanadkan hase yeeshee haatan waxaa kasoo baxay xukuumadda federaalk soomaaliya amare adag oo ka dhanaa itoobiya kadib booqashada wafdi ka socday maamulka puntlan ay ku tageen magaalada adisababa islamarkaana heshiis ay la gaareen dowladda itoobiya ha yeeshee qaraar ay maanta soo saareen golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya ayaa lagu sheegay laguna amray in la xiro oo mudo toddobaada loo qabtay dhammaan qunsuliyadaha ay dowlada itoobiya ku leedahay magaalooyinka garowe iyo hargeysa kadib faragelin ay etoobiya ku sameysay qarannimada soomaaliya waa sida lagu yiri bayaanka kasoo baxay dowlada soomaaliya hayeeshee go-aankan kasoo baxay shirka golaha wasiirada ayaa u dhignaa sida tan waxay soo saareen qodobada soo socda qodobka koowaad xiritaanka qunsuliyadaha itoobiya o laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay afartii bishii abril sanadkiaa dowlada federaalk soomaaliya waxa ay xirtay isla markaana ogolaanshihii howlgal oo ay dalka uga furnaayeen kala noqotay qunsuliyadaha ay dowlada etoobiya ku leedahay magaalooyinka garowe iyo hargeysa waana inay muddo toddobaad gudihiis ah ku xihaan labadaas qunsuliyadood labo diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha dowlada etoobiya uga howlgalo labadaas qunsuliyadood ee ka furan magaalooyinka kor ku xusan waa inay dalka uga baxaan muddo todobaad gudihiis ah qodobka labaad xadgudubyada kow diblomaasiyiinta dowlada etoobiya ee u hogaansami waaya qaraarkan waxa ay gelayaan xadgudub ka dhan ah qarannimada jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waxaana laga qaadayaa tilaabooyin dheeri ah oo waafaqsan xeerarka diblomaasiyadda caalamka qodobka saddexaad dhaqangalka wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la farayaa inay qaraarkan si rasmi ah u gaarsiiso dowladda etoobiya kuna wargeliso safiirka dowladda etoobiya u fadhiya jamhuuriyadda federaalk soomaaliya inuu dalkiisa la tashi ugu laabto labo qaraarkan waxa uu dhaqangalayaa marka ay ansixiyaan golaha wasiirada jamhuuriyadda federaalk soomaaliya uuna saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya عبد القادر محمد سي بي ايه مغدشه